لجنو سيدان يوروب كوكا انا الى ما ادن جوجين لجنو مخا سميساي لجنو هويدا هورمر كولا ما ربتو او هويدي سديس هورمر لا ربين ادو هورمر كاد غارسينيسا مخايتا لجن كانسه اسغو لجنا ارغتي دباتاد يا رفادك هويدي اسكو سو كوريساي ورما كايسا ادو هدا هويدا بيلكا وديدي او عاس والدين ان نقطي اسغو ما وخا لا دونيسا انو عاس والدين نقطو غوري اسكا دخفليو وخا لا هادليا غبدان waxaa la ii sheegay inay tahay gabar Raax Haaji Saleemaan oo qaraabadeedu ku fogaan maayo walaalayadu hadda shil gashay Raax Haaji Saleemaan oo dhamshiil ha gelin gabadha Raax Haaji Saleemaan guriyahooda joogaan reerahooda ay dhaqdaan ragooda ayaga dhoofsaday dhibaato kuma qabaan waalidkoodna waa biishaan ragooda ayaguna waa wada nool yiin aduguse waxaad sheegtay in wax weeyaad hooyada biil u diri jirin ninkaana soo dhoofisay qurbaha keentay sidii aad ka rabtay aad ka weysay calaacal iyo ooyina media la soo farisay laga yaabo xitaa waxaan inaa wax weeyaanimo ku raadinayso ninka guru ku jifo waa laga yaabaa xitaa anaga hadda ma cadeey karno horta cadaalad darada adiga aan isku sameeyaba asaguna haduu kugu fahmay oo ka tagay waa nin saxan gabar kasto Soomaaliyeed ee doonaysa wiil la jira oo hooyo soo korsatay inay guru ku xareysatana waxaan leeyahay cadaalad darada lagu ku raadsaday walaale hadaa doonaysa wiil la jira oo hooyo iyo aabo soo korsadeen oo waqti ka galay oo dadaal iyo nolol adag lagu soo koriyay ee la doonayo inuu asaguna walaalihiisa iyo dadkiisa uu koriyo iyo ilmihiisa hadaa doonaysan ta Yurub kaasato ama America inaa guru ku haysto walaalayaada cadaalad darro lagu ku raadsado la jikaan asagoo la jinaha aragta hadhiin marka wax weeye sidee hooyada horumar kula marabto hooyada hooyada war hooyo hadiisan horumar wiil hooyaan wiilkeed horumar la rabin miya jirta hooyo hadiisan wiilkeed horumar la rabin ma adiga oo hadda maantay bartay oo maanta arkay ayaa horumar la raba adiga hadaan aabaha horumar kula rabin ma ninka maanta ku barta adiga horumar kula raba sideedaba waxyaabaha laga kaftamina jira waxa weeye marnaba gabadha ama wiilka labadooda mid kasta waalidkiisu waa muhiim qofkan waalidkiis muhiim u ahayn adiga muhiim kuma kumana noqon doono sababtoo ah waxa doonaysi wiil dhan oo hooyadiisa aabiis shukaansi ay ka soo bilaabeen laga yaabo xitaa inta la isku diiday inay ay masaafo galeen oo isla fakadeen waxa weeye rafaad isku guursadeen een 9 bilood hooyo caloosha ku soo siday een la soo koriyay nolol adag lagu soo koriyay waalidkii dhalay iyo walaalihii la dhashay ay ka filayaan inuu waxa weeye noloshooda wax ka bedelo maadaama xitaa hadaa aduu qurbaha geysi xitaa inuu noloshooda wax ka bedelo ay ka sugaayeen ayaa waxa rabtaa inaa guriga ku haysato adiga waxa weeye ku qoflaado aad tiraadid shaqaha aadi asaguna haduu diiday cadaalad daradaas waa ila saxan yahay sababtoo ah hadalladaadi waxa kamida ee gabadha shaqeynaysa adna guriga joogtaa aleey hada waa sax waniku waalid u leeyahay walaal u leeyahay tol u leeyahay ninkan waxa weeye adigu asagoo la jinaa aragtay asagoo nin weyn aragtay dadaa juhdi iyo waqti iyo dadaal ka gal walaalay cadaalad darada kugu dhacdo sheeganeyso adiga lagu haa ku doontay gabadha ninka guursada ayay waxay ku leedahay bil waxay cunto waxay cabto waxay xirato xitaa maryaha ayuu u meero asagay ku leed maxaa adiga ku dul saaray hawshan maxaa kugu kalifay inaad hooyada bil u dirin ee waxa weeye adiga culays ah is saarto adiga dhibaatada lagu haa ku doontay haddana shilki markaad gashay miidiha inta timida waxaa taagantaa la jinow ma aadan yeelin la jinow war la jinkaana asagoo la jinaa aragtay walaalay macaane sideedaba dumarka Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waxay ku fakaraan aqli aan shaqeynin wiil reer soo korsadeen oo nolol iyo mustaqbal iyo hadaf laga lahaa loo soo koriyay ayay waxay doonaysaa inta guri ku xareystaan inay isaga haystaan ay doonayaan qaarkood oo halka waxa weeye ay yiraahdaan guriga ii jif hameenkii sariirta lagu imaado war waxaasi wax shaqeeya ma aha cadaalad darro idinku lagu yinaa ku goobanina gabadhu inay guursato nin dooqeeda guursato ayadu haddii awooddo ay biilka bixiso haddii ayadu dhoofi karto dhoofiso waxa weeye waa wax caadi ah oo jira rag badan iyo gabdho badan oo sidaas sameeya isla nool dibna iskuma qabaan laakiin ma ahan in gabadhu ay tiraahdo ku fakarto tiraahdo ee waxa weeye ee waalidka iyo dadkaaga inkir guriga ii jiif waxa weeye waxba horumar ah sameyn wanikaan Yurub wuxuu u yimid inuu shaqeysto meel iska soo saaro markuu shaqeystoona adiga wax ku yahay ninki aad soo dhoofisay ee aad keentay hadii uu dadkiisa wax taraayo dadkaaga wax taraayo adiga markaas wax ku tara laakiin nima waxa weeye aan dadkiisana wax tarin adiga waxba kuuma galo
يقولوا كودا حد يفوز سررت كوسار نهرا أحدنا كبدا سيد وعادي إن واحد ويا هدي شقيسين السنة أي شقيسته هدي أي شقين إن إنن كذا أقدم بيسو رير كذا دقتوا واحد ويقولوا كذا أي جوكتو هذا واحد عادي هو دقن هو سو ماله ده دقن ولا هذا وقسم ما هني اللي هذا كبدا ما شقيس هدي أيوه قرطوا إن شقيسه هشقيسته ها لكن هدي أيوه قرطوا إن يقولوا كذا أي وقت كسيسه أي سنبنا هيك عادي هذا واسيد الجبر اللي ويقان إنن كلا جرى وينو نلاش وكفالة قاضي تذا إيه وحوي وحيل حرير أذو سوي حد دوني سويل دب على تلاقي صوم مرينا جورج سعد كم ده صوم عليه قربة شو كيف كراه ويل الله جماع والد كيد علي إن الله لي هذا في مستقبل أسو كوريين إن أنت جريها كو حريستان هذا ودي سد أنا كلا أسو على علان ولا لا يالو ودي كعدالة درو لوجين كودون تي دول ميا قشين هداد هو والد كين هذا نبيل قدرين ولا لين أن السود وفين مركي وراء عدالة درس ميسن ولا لا إننا جورس تما قال هذا جوكت كما يدوي هدي لكن دنتك بدين إن أفريقيا شو وين أجورسته إيه أذ قربها كنتو هذا نينكي هدف كي وماش هو ما هذي أي قيب كتاعين وشقتها قو هرمر سمايو ددال سمايو هذا مركو كوير هذا ولا علي أما الجوير هذا ورجل جوج مياه تعديك ما هذا هذا في مستقبل لين بجوج عسك الحفلين هسا أو والد كي دتك عكس صوتك أنت هذه حتى ويدس أنت صوب على ترى هذا ورويل كي يقول معاك ودعي معاك أقل لأن حتى جوج عن جوج كبرنا شقي سمحا ويف سو مال جيد ما هذا شقي ستي هذه اللي يرى ولا علي هذا لك على دمن وهذا الجرء نرخصه هيستين وشقي ستو مجالك شقي ستو هنا ترى هذا جوج جوج هذا وعد على ضرر نينك مركي والد كيس واحتره أي والد كان واحترك راه عادي كان واحترك راه لكن نيما أنت سميكرين المية سنة واحترك راه لكن نيما أنت ساين أنا ترى هذا جورج تشوك حتى واحد وعد على ضرر هذا أبغى قلبه مركي هو وأنا أكتبه بإن مالين مال ما كم أبليكيشن كبيسي وحو كوف ضدينا يا إن الله عقد ركرتو أهل كاجي يا أصحاب هذا هديات كنوا شهي قرضها يوروبيا أمريكا عديكو استعمال يا تلفون كاجي جانتا هذا بكل سود جاب ستوركا أما بلا ستوركا mida raga asaagiso bibitooyin kee meelaha ugu tago ay leeyihiin horea maxaa kugu dhacayniyo guru joogata ama kuwa soo wacaba waa joogtaa magaalkana lagu ma arko mana shaqaysay sidee ku dhici kartaa waa gar walaalay marka aad u cadaalad darro lugaaga ku raadsan gabar kasto Soomaaliyeedan leh balse gabadhan walaashay ee media oo is la jiro la jiro ku heysa tan horta waa kugu dhacday shilna waa gashay adu gaar ku yahay hooyada hadda biil jiray aday gaar ku ta as waalidiin ma samays la tinkaana waa asagoo nin weyn aragtay wax weydada waqti ka galay cadaalad daradan aan sheegana solan walaalay aad lagu hawlgashay walaashay hata kugu fogaan maayo media ka xaro oo shilkan aa gashay Raaxaj Sulaymaan oo dhamaan gelin qabdaha Raaxaj Sulaymaan reerada dhaqan ragoodi ay soo dhoofsadeen ay wada nool yihiin waxa weeye magaalooyinka ay joogan kuway ka guursadaan la dhaqmayaan buuq kuma fura waalidkoodii reerooda waa biishaan walaalay buuqadu jiraa uu kugu furan yahay waxa weeye media ka xaro walaashay tahay waxa weeye mar dambana hala soo fariisana waxa media wax kale la yimow balse walaalay cadaalad darro haday kugu dhacday adaa lagu haakuraad mar hadii waxa weeye qofka caas waalidiin yahay waa caas waalidiin haduusan waalidku muhiim u ahayn ka fogow adiga muhiim kuma ahan war wiilow gabadhaara waalidka muhiim u soo waheen ka fogow gabaray aduuna wiilki waalidka iyo dadkaagu waysan muhiim aheen ka fogow meesha hadii waa weey caas waalidiin maxaa la dhala nolol nuucay ah rabaa in lagu noolaado musoo iibsata macnaa gabaray wiilkan cidiisa ma ka gadat war wiil aduu gabadha musoo iibsatay war waxa la rabaa hadii la wada noolaanayo nolol raali la isaga yahay labada waalid raali ka yihiin idinku isku qanacsan tihiin in lagu noolaado xurriyadda in la iska qaado ma gabadhana in xurriyadda laga qaado waa qalad wiilkana xurriyadiisa u gaarka in laga qaado waa qalad qof walba xurriyad u gaar u leeyahay oo shakhsiyadiisa oo rabitaankiisa qof walba xurriyadiisa waxa weey Ilaahay u baneeyay diinku u fasaxay qaasku u leeyahay in laga qaado waa qalad gabadhay aduguse cadaalad darro lugaaga ku raads ninkaan hadii xitaa adigu aad soo dhoofisay oo aad qurbaha keentay oo adigu aad qarash ka bixisay waxaad gaarsiisaa inuu shaqeysto adigana uu ku biiro taasa adiga ku fiican laakiin inaad tiraa guriga joog ana shaqeynay
هلو دينا ميديا لسو فرستو ترى ذو عوية سيدي لاتشنو سيدي عنكو يا لما ذي يلي سانكو كان سيدي لما ذي تشوقين محاد سميسة هو يدا هرمر كولا مربطو ها ورقل مهم مو اكتهاي ان شركة ركاب مالين ولبا اي سميسو قيمة دميس اي لعاق بدن كوكو باقان كرتو وحا كمي داخ قيمة دميس تا انو سمينو معامي شينا بيسا داي او شركة دو اي بحيسو مالمها اسنين تا يوليبا اربعة دا وانا قيمة دميس غاري سبقل كيبا كنتون اي جيكين داي او اه مالمها احدا يوليبا تلادة دا تصالة هدي عنتدا أدل بتو آية هيد مركي هري طبعاً دولار واحد بحين إيسا شن دولار وكلية وأنا قيمة دميس معقولة لسه دق أبك ركاب أو أدل بو عنتو كرال جلسة ركاب ورال جلية هاي